halkan waa City FM 89.9 ayaad naga maqleysaan saaxiibayaal online kabaraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com. waa habeen sabti ay sii hoyanayso axad ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 18-ka bisha 9-aad September sanada 2022. Qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona hadii oo rabo qadar waxaa qayb ka noqonaya doorashada 3 kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedkan Shabeelle ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya oo Jowhar lagu doortay. barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan oo idin kugu soo gudbin doona saaxiibayaal madaxweyne lafta garan oo xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qoodada haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. kulan ay soo agaasimeen wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe iyo Jubbaland oo lagu qabtay Kismaayo. afhayeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Shabeelle oo ka hadlay musharrixiin u tartamayso mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka tagay. waxaad bartay sidoo kale barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ku dhigaysa doontaan saaxiibayaal maamulka magaalada Gaalkacyo oo amarro dul dhigay bulshada ku dhaqan maamulkaasi ayaad barnaamijka ku dhigaysa doontaan oo idin kugu soo gudbin doonaa. qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu haynaa saaxiibayaal inta aanan u gudagelin barnaamijkeena wararka caalamka iyo Maxamed Cali Cumar Daacad. midooda Yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Reza Roble in ay soo afjaraan khilaafaadka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka sii shireerayay. midooda Yurub ayaa sidoo kale soo saaray kuna sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada la hakiino oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoo la raacaya jadwalkii hore ee heshiiskii 27-kii May. waxay tani fursad u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya waa in ay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midooda Yurub. beesha caalamka ayaa dhankeeda xalay sheegtay in khilaafka sii kordhay ee u dhexeeya madaxweynaha iyo wasaaraha Soomaaliya oo uu yiqi doono xasiloonida Soomaaliya isla markaana oo carqaladayn doono geedi socodka doorashada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midooda Yurub. dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Xanaan Buur ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi lagu dilay qof ka mid ahaa dadka deegaanka. dagaalkani oo u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed, kuwaasoo ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaadow. dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda Cadaadow ay qof shacab ahi ku dileen gudaha deegaanka Xanaan Buur ee gobolka Galgaduud. deegaankani ayaa ka mid ah meelaha ay ku soo laabanayeen dagaal beeleyada, waxayna labada maleeshiyaad ay isku adeegsanayeen rasaasta qaybaheeda kala duwan. ugu dambeyn, dowladda Mareykanka ayaa ugu xaartay tallaabo cunqabateyn cusub oo dheeraad ah oo lagu saaraya dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, halkaas oo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bani'aadinimo. amar fulineed cusub oo ka soo baxay aqalka cad ayaa u ogolaanaya Washington in ay qaado tallaabadan ciqaabta ah oo ka dhanka ah xubnaha ku jira dowladda Itoobiya iyo Eritrea, jabhada xoreynta dalka Tigray ee TPLF iyo dowladda deegaanka Amhaarada, haddii ay door ka qaataan sii socoshada colaadda carqaladeynta gargaarka bani'aadinimada ama ay geystaan xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanahi. tallaabadan cadaadiska lagu saarayo dhinacyada dagaalamaya in ay yimaadaan miiska wadahadalka ayaa timid kadib markii Washington ay marar badan ku baaqday in wadahadallo lagu dhameeyo colaadda iyo in gargaar la gaarsiiyo gobolka waqooyi ee Tigray, halkaas oo colaaddu ay ka bilaabatay. xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio ayaa ku hanjabay in maqnaanshaha xabad joojinta iyo in wadahadal lagu dhameeyo colaadda Itoobiya iyo in ay sababi doonto in Mareykanka uu u magacaabi doono hogaamiyaal ururo iyo hay-ado markaasba gaar ah, kuwaas oo lagu saari doono cunqabateyn cusub. wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in warqadda uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo u diray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Mareykanka ku eedeeyey in ay ku guuldareysteen in ay taageeraan
halganka ay kula jiraan TPLF warkii caalamka waynta hanti bidiin ku celiyo horyahayaga aad aad u maasan tahay daacad markale ismaqal wanaagsan saaxiibeyal habeey wanaagsan ayaan wadadan ka leenahay waxaanu ku hormareynaa Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyay shirka tiirka dhaqaalaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku oo uu ku soo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka ka soconaya sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda ee loo yaqaan AMIS arrimo dhowr ah ayaan barnaamijkeena ku dhex eegi doonaa saaxiibeyaal inta aanan u gudagelin arrimahaasi oo dhan waxaan dib ugu soo laabanaynaa doorashooyinka ka soconaya dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle weli waxa ka soconaya doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kuwaas oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle maalinta xadda ayaana la filayaa in gabi ahaantood kuraasadan la soo gabagabeeyo iyadoona dhinaca kale loo gudbi doono kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa xubnihii tartamay qaarkood ay ku guuleysteen kuraasta halka kuwa kale ee lagu wadan tartamaana midkood la filayo inay ku guuleystaan inta kursi ee dhiman Hirshabelle 8 kursi ayaa ku matali doonta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya galmudug markana aan eegno deegaanka Xanaanbuure waxa uu ka mid yahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug halkaas waxaa ka soconaya colaado markaasii u dhaxeeya laba beelood oo walaalaha oo wada deega isla gudaha deegaankaasi waxa horey uga dagaalamay oo labadaas milishiyo beeleed oo dagaalkoodu uu geysay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu baaqyo kala duwan ay ka soo yeerayaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ay weeliyaan mas-uuliyiin kale ayaa ugu baaqay gabi ahaanba dadka xiisada ay ka dhex taagan tahay ee beelaha walaalaha ay halkaas ku dagaalamaya waxaana ay markaasi sheegeen inaysan colaad deegaanka Xanaanbuure aysan ahayn mid markaasi ku dhismaya gudaha deegaankaasi waqooyiga gobolka Galgaduud ayuu jiraa deegaankan odayaasha dhaqanka dhuusan mareeb ku sugan waxa ay dalbadeen in si shuruud la'aan loo joojiyo colaadan oo saakay markale ka soo ifbaxday isla gudaha deegaankaasi kadib markii ruux ka mid ah dadka deegaanka lagu dilay halkaasi ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo diray si ay u xalliyaan xiisadan wasiirka wasaaradda caafimaadka ama wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Falagle iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqaalaha ama shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta labada dhinac inay si degdeg ah u gaaraan deegaankan iyagoo waliba markaasi odayaashu ay sameeyaan fadhi ku aadan sidii heshiis hordhac ah oo waliba xabad joojin ah looga gaari lahaa dagaalkan ka soo cusboonaaday deegaanka Xanaanbuure ee gobolka Galgaduud ugu dambeyn wasiir waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Galmudug Ana Kusimaha wasiirka mudane Axmed Xasan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la istaajiyo colaadaasi deegaanka Xanaanbuure markaasi ka taagan wadaana wararkaas Xanaanbuure waxay ku soo kordhanay barnaamijyadeena ay wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa koonfur galbeed markana aynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qoondada habeenka ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa guddiga kala hadlay xoojinta qoondada habeenka ee 130 ee golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaha lafta gareen ayaa sheegay inay xoojin doonaan qoondada habeenka isla markaana labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan aqalka sare laba xubnood oo ka mid ah oo waliba dumar ah ay u soo gudbeen halka golaha shacabkana doorashada soo socota ay ilaalin doonaan waa sida uu sheegay qaar ka mid ah habeenkii kulanka ka qayb galay oo markii uu soo gabagabeeyay kulankooda warbaahinta la hadlay ayaana sidan sheegay ku qayb galay koonfur galbeed maamooyinkii meel raayus habahi eedii eedmayba kulmo badana suubini way suubinay gudoomiyaha iyo dhalinyarii walbadan iyo haweenkii walbadan aragnay madaxweynihii aan kooyni si sharaf leh aan dhawaay wala anta meel raayse 130 ku badan in halaanga iyo meel raajiilan ari safaylan aan dhawaay madaxweynaha eed iyada aan ka mahsanyi waan wal ku filadaanigu insha Allah uu hatana meel raayan ololayaan markasta anti noolan ololayaan xaqooqda gabdhaha anti iyo halaan gaar ahaan may buu inni meel raayso gabdho naftiyo is dhiirigeliyaan in sheegana meelana gabdhow
may buu madaxweynaha adigii ladi adii dhali malaaga ka dhali waana dhalati waana mayrayn dhaxdi may buu aan obsateen dhirigelinta mayra raay u soo wadno kumad ate may no balan qaaday madaxweynan in garab i gaashan nisiyaw in markastan odayaalka la hadalana weyn leena in gabroojo taxgeliyaan ee dhamaantii gabro Soomaaliyeed meel ka soo roogweelana mayra gacmo saaysada een odkiina banaanka sheel waxa hadda way barognay madaxtooyada oo aan aragnay mayra raay madaxweynaha koonfur galbeed Mr. Cabdiciis oo nin balan qaaday inay oona hay habraaca sidii oo iyo aan saxiixin oo habraaca sidii lan qoriyo in fuli doonan koonfur galbeed hoob iyo in uleena meel raay us si oo sax ah in la shaqeeyo doonan hadii Ilaahay insha Allah hadaan ka hadlo shaqada aan u imid waxay tahay maanta inaan ogaado la hadlo gudoomiyaha gobolka ee la hadlo gudoomiyaha haweenka ee mar isla markaasna ah gabdhaha samadoonada noogu jirto marwo maraayo aniga iyo waxaan aheen Shariif Addo ee waxaan labadeen u soo baxno intu si aadna maxay tahay waa dalkeenni waa dadkeenni waa dhulkeenni in aan maanta ka soo saarno dad fiican oo awood leh oo waxtar leh inay soo baxaan saas daraadeed aan waxaan rabnaa hab raaci oo madaxweynaheena uu ku jiro saxiixayaasha oo runta in laga sheego ay tahay in madaxweynaha uu waxa tiraa in aan abray uu yiri maxaa tiraa ballanka aan qaaday waa fulinaya wax alla waxa reerka waa idin fulinaya annagoo rabna in doorashada ku dhacdo si cadcadi ah iyo nabad ah aysan noqontii 16ka saas daraadeed waxaanna bulshada Soomaaliyeed aan u sheegno inay ku kalsoonaadaan madaxweynayaasha maxaa tiraa isteediida joogo waxaad ogaataan maanta doorashada wax yar oo xamar ka socdo yuusan dib noo dhigin waxa ogaataan ee prime ministerkeena qeyr Allah si wuxuu sameeyay habraac uu la saxiixday waxa tirada ee shanta maamul goboleed saas daraadeed amaanta waxay socotaa habraac iyo diyaar noo ah ee gudiga aqalka saro diyaar noo ah anaga daana koonfur galbeed waxa diyaar noo ah oo kale waxay tahay wax alla wixii tasiilad ahaa maanta waxaan ka soo qayb galay shirki gabdhaha amniga ilaalinaha booliska ahaa aadan ugu farxa gabdha Soomaaliyeed oo yaryar oo diyaar u ahayn dadkooda dalkooda daafacaan gabdhaha Soomaaliyeed kalsooni ha qabaano ha ku qabaano cidda ay ka soo jeedaan ha ku qabaano maxatrada dadkeeda ha ku qabaano maxatrada madaxweynaha ay ka soo jeedaan shanta madaxweyne waa noo ogolaadeen oo goboleedyada ah ee madaxweynaha u sareeyna marka horeba sharcigaas fasaxay oo noo ogolaadeen marka gabdha kalsooni sa timaado annagana waxaanu maanta wixii ka dambeeyay shaqada inaan bilaawno waana noo bilaabaneysa annaga amar waxaan ka sugeyno madaxweynaha inuu yiraahdo hore u socdo horaan u socona marka feed iyo seed iyo kul waxaan isla qaban karnaa isla qabanayna iyadoo mid kasta ka duulaya habraaca qoraalka uu yaalo ay saxiixeen aad iyo aad u mahadsantahay afayeenka gudiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu ka hadlay musharrixiin u tartamaysa mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagana ka aaday magaalada Muqdisho inta aanan la dooran waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta ama musharrixiintaasi ka tagay magaalada Jowhar isla markaana gaaray Muqdisho oo shir jiray qabtay ay ku aflagaadeeyeen gudiga doorashooyinka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir jiray ku qabtay magaalada Jowhar ayaa si kulan looga hadlay waxaana uu dalbaday in raali gelin ay ka bixiyaan gudigaasi miyihiin dhammaan murashixiinta dowlad goboleed Hirshabeelle saadraadeed waxaan cadeynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyay madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo gudoonka baarlamaanka gaar ahaan gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle mudane Mahad Xasan Cusmaan Hirshabeelle ma ahan umana sameysno meel magaca madaxweynaha loogu hanjabo shacab iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo murashax intaba murashixiinta ku kacay falkaas waxaan ku wargelinaynaa in ay raali gelin ka bixiyaan ayna u hoggaansamaan xeerka anshaxa musharaxa ee ay saxeen ugu dambeyn waxaan murashixiinta u tartamaysa kursiga tirsigiisa uu yahay 07 ku wargelinaynaa inay u soo diyaar garoobaan doorashada kursigaas oo dhici doonto 19ka Sebtembar oo ah maalin axad ah 4ta galabnimo waa maasintiin magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubaland waxaa lagu qabtay kulan markaasi ay isugu yimaadeen dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa sidoo kale dowliga waxaa ka qayb galay dhammaanba xubnaha ka kala socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubaland ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in xubnahan ay qaataan tababarkan iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahayna ay markaasi fahmaan meel xumbu maraya hadda TV-du maraysa anigu kulli hadda ma hayo laakiin waxaan dareemayaa inay aad u xun tahay TV-du oo magaalada ugu baahan tahay marka dabal hadda dadka kama horeeyaanba TV-du lagama horeeyaba
TB dan lagi malah HIV itu, wahasa lagi fikir ya, corona itu, malaria. Setelah tiga sama malaria, baru le, yo baku dah lera, wah, malaria, ada terawal di sini, ya, ya, typhoid dah wakas, malaria typhoid, baru orang aku paham aku nampak, pada subuh hari, mereka wahai rezeki ini ada hilis startan, mesti kalau wahai hadal wahai akhir senin, bukti, ada tabahan. هذا هو حجره وادني كله ودينين حمل في هذا السن ما يشيلون بتجارة السن بعرف أنا ترى على مدى من كان تي بي وقبا دهوانسي كناسي كناسي اسم بدله ما حد عاي وأنا وقتها وأنا دني تختك وديسا ما حد عاي وأنا بوك شقاتا بوك بوي الرجت أول قريبيه أخريا من كذا من كذا هذا جرو قفك ودي كل جو هي آخر ده حكوا ولا واحد في هذا السن مش هتجرننا هو كروس على كروس على مركز حوالين قام خلاه هذا كروس عمويان واحد اللي قام كلام ما ما له مركز قيبي ده حبر مش كعاوي وصوماليا يا نسوس وقرن ساحب يا الملك صوت جوكتان هبي ونكسنا يا نود ذن كلنا هاي أونلاين كبرها برشيدا يبرت على الإنترنت ككلنا هاي cityfmsomali.com نح ونجم غلسان مركز عندي بدون كوجو علي ورك عالم كي يضاعد ميدوغ يوروبا يا وبا قيمة حبينا محمد عبد الله فرماجو يريز الربل إن أي سوء أفجران خلافات كسياسة ذات إما المهد دم بعرك في شريريي ميدو يوروبا يا سيدو كلاسو صاري كنا شيكي إن لو باهن يهي إن قيد سعود كدور رشد الله كين أو لغوضو سي نبت قرية له يدور الراعية شد بالكيهوري إيه شيس كيك دويلو تنكي مي وحي تاني فرصد أطاهاية بد قبكا دكا سوماليين نمان دانياشا arimaha Soomaaliya waa in ay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka oo dhan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowga Yurba beesha caalamka ayaa dhankeeda xalay sheegtay in khilaafka sii kordhay ee u dhaxeeya madaxweynaha iyo wasaaraha Soomaaliya oo uu yiri qadoono xasiloonida Soomaaliya isla markaana oo carqaladeyn doono geed u socod doorashada Soomaaliya ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midowga Yurba dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Hanaanbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasii lagu dilay qof ka mid ah dadka deegaanka dagaalkani oo u dhaxeeya laba maleeshiyaad beeleed kuwaas oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Duusmareeb iyo Cadaado dagaalka ayaa ka bilaabay kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda Cadaado ay qof shacab ah ku dileen gudaha deegaanka Hanaanbuur ee gobolka Galgaduud deegaankani ayaa ka mid ah meelaha ay ku soo laabanayeen dagaal beelayada waxayna labada maleeshiyaad ay isku adeegsanayeen rasaasta qaybaha kala duwan ugu dambeyn dawladda Mareykanka ayaa ugu xaartay talaabo cunqabateen cusub oo dheeraad ah oo lagu saaraya dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya halkaas oo kumanaan qof lagu dilay malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bani'aadnimo amar fulineed cusub oo ka soo baxay aqalka cad ayaa oo ogolaanaya Washington in ay qaado tilaabadan ciqaabta ah oo ka dhanka ah xubnaha ku jira dowladda Ethiopia iyo Eritrea jabhada xurinta dalka Tigray ee TPLF iyo dowladda deegaanka Ahmaxaarada haddii ay door ka qaataan sii socoshada colaadda carqaladeynta gargaarka bani'aadnimada ama ay geystaan xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanaha talaabadan cadaadiska lagu saarayo dhinacyada dagaalamaya in ay yimaadaan miiska wadahadalka ayaa timid kadib markii Washington ay marar badan ku baaqday in wadahadallo lagu dhameeyo colaadda iyo in gargaar la gaarsiiyo gobolka Waqooyi ee Tigray halkaas oo colaadu ay ka bilaabatay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio ayaa ku hanjabay in maqnaashaha xabad joojinta iyo in wadahadal lagu dhameeyo colaadda Ethiopia iyo in ay sababi doonto in Mareykanka oo u magacaabi doono hogaamiyaal ururo iyo hay'ado markaas gaar ah kuwaas oo lagu saari doono cunqabateyn cusub wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in warqad uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo u diray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Mareykanka ku eedeeyay
إن أي كل درستين إن أي تاجران هل جنكا أي كل جران تي بي إل إف وركي عالم كوينتا هم دي بديم كعليهم ويهيجا هذا وما صنعت داعد مركنا دي عينو إجنم جلدا قال كحيو حرونتا دولت جبلات كاسيام بحرونتا جبل كمذوق حلقو قبته كلن لوجهد لي أمنيجا دوق الدقمدة قال كحيو يانو قدوميني وكلن كانوا حنك قب جلس راكيش أمنيجا قيبه وذكلا دبن markii uu soo gaboobay kadib urbaynta ay ula hadlay waxana uu amar u dhigay dadka gaadiidka sida sharci darrada ah ugu wada gudaha magaaladaasi gaalkacayo ee xarunta gobolka mudug dhinaca kalena waxa uu faray ganacsatada markaasi iyagu ganacsigooda soo dhigtay hareeraha wadooyinka inay ka qaadaan isla markaana ilaaliyaan shuruucda iyo sidoo kale wadada loo sameeyay dadka kale ee Soomaaliyeed mar badan aan kala hadalnay arrinta nadaafadda wadooyinka iyo dhowrista wadooyinka la furay waxaan la soconaa wadooyinka aan ka shaqeynay ilaa 62 wado aan furnay oo caqabado ku heernaan ka qaadnay in la isku dayo mararka qaar in lagu soo dhawaado jidkii la ciriiriyo waxaan rabnaa oo baaqna bulshada jidka wadada intii la furay qofku u soo dhaafaa wuxuu ku mutaysanaya ganaax iyo waxa meesha uu ka sameeyay oo laga burburiyo arintaas mas'uuliyadeeda annaga askale waana ilaalinaynaa bulshadana waa kaga digaynaa inay ka dheeraadaan wadooyin kalena si furna ku hawlanahay wadooyinka hore in la nabad galiyaan aad iyo aad kaga codsanayna dhammaan bulshada reer Gaalkacyood ee waxaan rabnaa amniga inaan si buuxa uga shaqeyno guddiga xaqiiqda raadinta iyo sidoo kale qoondada habeenka ee boqolkiiba 30 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay kulan la qaateen xubno ka socday wasaaradda habeenka ee dowlad goboleedkaasi Jubaland kulan ay iska kaashadeen wasaaradaha caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulkaasi kulankan ayaa ahaa mid lagu tababarayay shaqaalaha xarumaha caafimaadka sida gaarka ah loo leeyahay iyo kuwa dawladda ee ku yaala maamulkaasi Jubaland iyadoona dhammaan xubnihii ka qayb galay kulanka la faray in wax badan ay ka faa'iideen tababarkan lagu baranayo sida loo daweeyo cudurka qaaxada iyo isku xirka xarumaha caafimaadka sida gaarka ah loo leeyahay kuwa dawladda wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkan iyo wixii uu ku saabsanaa meel xumbu maraya hadda TV-du maraysa anigu kulliba hadda ma hayo laakiin waxaan dareemayaa ini aad u xuntaa TV oo magaalada ugu baantaa baka dab la hadal dadka oo kama horeeyaan TV isla dadka lagama horeeyaan TV aa tan lagama laha HIV iyo waxa sala laga fikirayaa corona iyo malaria strategies malaria balwale iyo baa cudur la yiraahdo waa malaria cudur taa wadi sheegay ya typhoid aa wakas malaria typhoid lagu horeeyaan waxa ma qoon ba waxa soo baxay weey marka waxaan idin rajaynayaa inaad xis saartaan mid kale waxa weeye haddii wax akhrisanin buugta aadan daabacan haddii wax garan weydo aad ninka kale weydiinin waxa ma faa'iideysan ma jiro ma tagaanaysan waxaan rabaa inaad tiraa war calaamada ninka TB uu qabaa daawan sii kanan sii kanan sii isma bedelaya maxaa dhacay waana ogaataa waana ninka takhtar ka weydiisaa maxaa dhacay waana buug soo qaataan buug buugii raajid oo la qaybiyo akhriya marka ay ka joogtaan hadda garan wado qofka wadiyay kula joogo iyo akhri dheh waxa ka wadaa wax faa'iideysta meesha tagraanina waxa kor u socda kor u socda markaas wax waa laydin qaban karaa lagaa kor u socon wayaan wax laydin qaban kara maalam Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City waddanka Sweden markan hadii aynu eegnana bulshada ku dhaqan ee Soomaaliyeed qaar kamid waxay kulamo la qaateen booliska waddankaasi oo waliba ay kulan kula yeesheen caasimadda labaad ee waddankaasi waxana ka qayb galay qaar ka tirsan booliska iyo xubnaha ururada bulshada rayidka gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddankaasi Sweden kulanka markii uu soo gabagabeeyay kadib qaar kamid dhalinyarada ka qayb gashay ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid muhiim ah oo ay ku ilaalinayeen waxyaabaha la diga ku amniga inta kulankani ku dhacay Gothenburg ama Göteborg kulankaas oo lagu talagalay wada shaqeyn u dhaxeyso hay'adda booliska ee degmada iskoolaadka iyo dhalinyarada iyo bulshada ku nool magaalada Gothenburg kulankaas runtii si qaab loogu talagalay oo noogu dhamaaday
مشروع عن هذا وسنة كيس الدحات وقرن كاسكاق قابنا عيو مجال ذا غوتنبرغ أصغر سيدة كفلنا عيو مجالوين كلا إلا وحو جارة مجالو كلا أضل كسويرا كتالو كم التهاي بول لنجا إيا معلم إلا وقوي سويدن بودن وهدف كيني إن كل مدن مركز عيان إن لاب بلابو wada shaqeyn oo joogto ah hay'adooyinkaas aan hadda ka hadalnay iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaaladaas ama degmadaas degan habka loo ka hortagi lahay shaqadeena waa ka hortag arrimo kala duwan ee ka mid ah unsurnimada ama xagjirnimada in dhalinyaradana qayb weyn ka qaateen mashruucan compass ama kulamadan oo xog aan saarnay inay ra'yigoodi iyo ulujeedada ay leeyihiin ama habka oo u soo banbandhigi karaan aragtidoodi inay meel ama boos inay u helaan xog ugu badan ee focuska kulankan waxaan saarnay madama ay tahay sanadkii ugu dambeeyay mashruuca iyo gabgabadiisa la taagan yahay inaan ka dhigno kulamadan kulamo joogto ah ee dhamaanin markuu mashruucan dhamaado inta badan waxaa laga dooday ama laga hadlay meeshaan ahamiyadda ee dhalisay ama faa'iidada lagu qabo kulamadan saar amala waxaa kamid ah in la helo koob isku imaan karaan hay'adooyinka kala duwan puliiska degmada iskoolaadka iyo bulshada Soomaaliyeed oo magaaladaas si looga hadlo ama lagu salgaaro habka looga hortagi lahay arrimaha uu mashruucan ka shaqeeyo ee ka mid tahay unsurnimada oo afarta ahaa iyo kuwii dheeriga ahaaba aad ay ila qurxanaayeen waxay ila tahay haddii kulmada noocan la joogteeyo in wax weyn meel weyn in la gaari kari doono ururku waa mahadsan yahay isbahaysiga run ahaantii qofka booliska hay'adda booliska qofka matalaya waxay ila ahaa qof waaqic ah oo u jeeda gaabiska dhanka hay'adaha kale ee dawladda iyo dhanka booliska ka imaanaya wuxuu qirsanaa inaanaysan wax badan aysan wax badan ay ka dhiman yihiin u qirtay run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad loo soo hagaajiyay loo soo maaragtay diyaariyay waxaan u maleynayaa inuu noqon doono kulan maskax badan ay ka qayb gashay dhalinyaro badan iyo dad isku jiraan kaasoo keeni karo inay ku imaato isbeddel markii loo fiiriyo bulshadeena gabdhihii soo diyaariya ama compass iyo walaalihii soo diyaariya waa arrinkan waxaan aad iyo aad maagu mahadcelinayaa waxaan jeclaan lahaa in la sii wado arrimahan iyo maaragtay kulamadan oo badan si loo dhaxalgeliyo waxyaalaha naga guuxay haddaan nahay Soomaali haddaan nahay dhalinyaro haddaan nahay dad ku sii nagaanaya waddankan saan u ogaanaa dhibaatooyinka iyo xalka iyo maaragtay qaabka loo wajahi lahaa dhibaatooyinkaas marka waxaan leeyahay kulan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa wax badan aan ahaantayda aan ka faa'iiday aad iyo aad run ahaantii sidaa tilmaamtay dadka bilaadi way kala maskax duwan yihiin way kala khibrad duwan yihiin way kala cilmi duwan yihiin qofba si buu wax arkaa qofba xalka si buu arkaa laakiin aniga su'aashii igu habooneyd ama igu wanaagsaneyd aan ka qayb qaatay ama aan soo jeeday waxay ahayd waxa loo yaqaano sanvarkaha xiriirka ka dhexeeya SSP SSPgaasoo loo yaqaano social service school and police taasoo aan isleeyahay waa meesha ugu weyn ee maaragta ka imaado maanta isfahan la'aanta ka dhexaysa waalidka iyo caruurta laana iyo dhalinyarada laana waxa laga hadlayo waxay tahay waa dhalinyaro dhalinyaradaasna meesha ay ku soo barbaarlaan waa iskuulka iskuulka markay dhiganayaan saddexdan qaybood ama booliisen iyo social service schoolan waa wax saameyn ku yeesha qaybihii dambe ee barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo gaarnay midowga yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo reza roble in ay soo afjaraan khilaafaadka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka sii shireerayay midowga yurub ayaa sidoo kale soo saaray kuna sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada la hakeeyo oo lagu wado si nabadgelyo leh iyadoo la raacaya jadwalkii hore ee heshiiskii 27-kii May waxay tani fursad u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa in ay xakameeyaan xasiloonida guud
ee Soomaaliya iyo gobolka oo dhan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowga Yurub. Beesha caalamka ayaa dhankeeda xalay sheegtay in khilaafka sii kordhay ee u dhexeeya madaxweynaha iyo wasaaraha Soomaaliya oo uu yiri doono xasiloonida Soomaaliya isla markaana oo carqaladayn doono geeddi socodka doorashada Soomaaliya ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midowga Yurub. Dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Hanaanbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasii lagu dilay qof ka mid ah dadka deegaanka. Dagaalkani oo u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed kuwaas oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda Cadaado ay qof shacab ahi ku dileen gudaha deegaanka Hanaanbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaankani ayaa ka mid ah meelaha ay ku soo laabanayeen dagaal beelayada, waxayna labada maleeshiyaad ay isku adeegsanayeen rasaasta qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn, dowladda Mareykanka ayaa ugu xaartay tallaabo cunqabateyn cusub oo dheeraad ah oo lagu saaraya dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, halkaas oo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bani'aadinimo. Amar fulineed cusub oo ka soo baxay aqalka cad ayaa u ogolaanaya Washington in ay qaado tallaabadan ciqaabta ah oo ka dhanka ah xubnaha ku jira dowladda Ethiopia iyo Eritrea, jabhada xoreynta dalka Tigray ee TPLF iyo dowladda deegaanka Amhaarada haddii ay door ka qaataan sii socoshada colaadda carqaladeynta gargaarka bani'aadinimada ama ay geystaan xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanahi. Tallaabadan cadaadiska lagu saarayo dhinacyada dagaalamaya in ay yimaadaan miiska wadahadalka ayaa timid kadib markii Washington ay marar badan ku baaqday in wadahadallo lagu dhameeyo colaadda iyo in gargaar la gaarsiiyo gobolka waqooyi ee Tigray, halkaas oo colaaddu ay ka bilaabatay. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio ayaa ku hanjabay in maqnaanshaha xabad joojinta iyo in wadahadal lagu dhameeyo colaadda Ethiopia iyo in ay sababi doonto in Mareykanka uu u magacaabi doono hogaamiyaal ururo iyo hay-ado markaasba gaar ah kuwaas oo lagu saari doono cunqabateyn cusub. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in warqadda ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo u diray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Mareykanka ku eedeeyay in ay ku guuldareysteen in ay taageeraan halganka ay kula jiraan TPLF. Warka caalamka waynta dib idinku celiyo wariyahayaga gudana. Intaas ayaan jecelan ku hakiyo anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya farsamada daacad nabadgelyo.